dowladayaal halkaan aan ku sugnay waa xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland golaha wakiilada ayaan fadhiisan in muddo kadib khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada oo ka dhashay xeer ay ansixiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah oo waliba ah kuwa muxaafidka ayaa dhawaan sheegay in labadooda dhinac ay safgarad gaareen golahuna furmi doono maanta oo xad ahayd waxaa lagu ballansanaa inuu furmo kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha wakiilada dowdayaal welina muu furmin kalfadhigii caadiga ahaa maanta oo xada iyadoo saacaddu ay ku sii siqayso 12:00 duhurnimo qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadalay waxay noo sheegeen xildhibaanada mucaaridku inay sabab u yihiin inuu furmi waayo kalfadhigii maanta oo ay soo geli waayeen golaha wararka kale ka soo kordhay xarunta golaha wakiilada waxaad kala socon doontaan dowdayaal telefishinka horyaal waa anigu Cabdiraxmaan Jumba iyo Yuusuf oo idin leh sida iyo kulan dambe ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed